kulan waxaan wanaagsan daawad yaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqay maqalka idin soo gaaray ku soo dhawaada warka maalinimeed telefishinka Soomaali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad ku daawad doontaan waxa ka mid noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qeyre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa saakay kaanba baxay magaalada Muqdisho waxayna iminka gaareen magaalada Djibouti ee caasimadda dalkaasi Djibouti halkaasi oo uu ka furmayo shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa isaguna kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa waxa uuna gaaray dalka Djibouti waxaana la filayaa halkaasi inuu ka furmo shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo in muddo ah hakad ku jiray. Abi Axmed ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa isaguna ka mid ah wufuudda gaartay magaalada Djibouti ee caasimadda dalkaasi Djibouti ee kuwa oo iyagu asagana ay goobjoog ka noqon doonaan isaga iyo mas-uuliyiin kale shirkaasi uu dhexmari doona dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland. Wixii kasoo kordho wararkaas ee qaybaha dambe ayaad ku daawan doontaan markana. Ciidamada xooga dalka ayaa digniin ka soo saaray dagaal beledyo ku soo noqnoqday qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka 15-aad qaybtiisa 12-aad General Mas'uud Maxamed Warsame ayaa waxa uu digniin u diray maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan kuwaasi oo dagaalkoodu uu yahay mid soo laalaabtay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay nabad ku wada noolaadaan dadka ku nool deegaanada Xagar iyo Laan Cadeed isla markaana la iska iloobo wixii dhex maray labada maleeshiyo beeleed ee dagaalka ahaa. Waxa uu u digay maleeshiyaadka dilalka aanooyinka qabiil la xiriira mararka qaar ka geysta magaalooyinka gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in qofkii ka tirsan maleeshiyaadkaasi ee la qabta hubka lagala wareegi doono isla markaana la marin doono wixii uu mutaystay. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo golaha shacabka ku sheegtay in ay shaqeynayaan isla markaana waayadii hore magacyadii loo bixiyay iminka ay iska bedeleen. Xildhibaan Aamina Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay saartay waddadii dimuqraadiyadda iyada oo tusaale u soo qaadatay buuqii ka dhashay markii la furiyey ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal. Waxayna sheegtay in buuqa halkaasi ka dhacay oo ay qayb ka mid ahayd firimbiyaal halkaasi laga yeeriyey ay tahay dimuqraadiyad, golaha shacabkuna ay muujinayaan shaqada ay bulshada u hayaan. Haddaba waatan xildhibaanada oo wareysi siisay Soomaali Cable. Horta wax badan gola shacabna loogu wacay, waqtiga golaha shacabkana loo wacay waa waqti aan hurdaynay ahayd oo wixii la yiraahdo aan u sacbinaynay. Laakiin frembigan hadda wuxuu dad tusayaa dimuqraadiyad inay jirto. Waagii hore baarlamaan frembi laguma yeeri kari jiray kow, maxay ahayto wax soo falceliyo ama hadlo qayliya waaba guulba haddiiba dad hadli karo oo dhihi karo waaba qaldan tahay madaxweyne, waa qaldan tahay ra'iisul wasaare, waa qaldan tahay, dhihi karaba haddii la helay waa waxa waaye astaan muuqato oo xildhibaanada inay shaqeynayaan soo kaceen soo baraarugeen soo noolaadeen ay caddaynaysaa. Taas horta waa wax fiican ayaanay la tahay sababtoo ah inay nool yihiin oo alle Ilaahay wax haa may dhihi karaan ayay iigu muuqataa. Marka fadhiyadan qabsami waaye, haddaan u soo noqdo fadhiyadan qabsami waaye, horta su-aalahaas inaan annaga laftigeena xildhibaanada ah inaan guddoonkeena kula xisaabtanno ayay waajib nagu tahay sababtoo ah waqtiba ma noo harin. Inta sharciya noo yaallo iyo shaqada noo taalo markii la fiiriyo waxay ahayd in maalin walba la shaqeeyo, walow xeer hoosaadkeena uusan dhigaynin maalin walba oo xeer hoosaadka dhigaya maalin la shaqeeyo, maalin la fadhiisto, maalinta kale wixii la qaaday laga soo shaqeeyo. Ilaan shuruucdii iyo wixii markii la qaaday laftigooda lasoo akhriyay u baahan yihiin, su-aalo laga soo bixiyay u baahan yihiin, wixii qaldan laga soo saxo lasoo xeer ayay u baahan yihiin. Marka maalintii shaqada haddii la shaqeyn waaye, maanta sabti waaye waa la shaqeyn waaye, berri axad haddii la shaqeeyo booskeeda dhib ma jiro. Laakiin hadday maanta la shaqeyn waayo oo berri maalintii baaqashada ahayd oo berrina la shaqeynin oo Isniin la shaqeeyo, Talaada, Arbaca, Khamiis la shaqeynin, waa isbuuc waxay noqotay hal maalin laga shaqeeyo, habsaam waaye. Taas waa shaqadiio laga habsaamay. Taas ma umaleynaa inay dhacayso insha allah. Waxaan rajeynaynaa kolley guddoomiyaashan guddoonkana ayagaa sheegi doona ama iyagaa wixii qorsho ahoo ay maanta u baajiyeen iyagaa laga ogaan doonaa.
لكن هذا فرد نوما بيالبا وقت مجال هذا كيف تونا وحا لوجود لي مواطن صوماليات انت لوجود جرو بيشن وحا اي مريسا مجال هذا سي افر روح مواطن كي افراد اي صومالي اياه مدى بيل قده هذا وحا لوجود لي كونفور افريكا يضا او اي كسي هريين دلال يوه بوبيو لوجيستي مواطنين صوماليات اي كسوغن دالكا كونفور افريكا مواطن كلا دلي ايا مجعيسا لغو شاقي عبد الرحمن معلن علي كاس او غوب تيسي غناع السيقاه لغو توقتي كدبنا لبوبي غوب تيسي غناع السيقاه اي او كو شاقيني اسلاماركانا كو تالي مغالا دا كابتون اي دالكا كونفور افريكا وراركا ايا شاقي ان كوحدا هبور عاد او هالكاسي ورر اي كو سوقادين اسلاماركانا اي بارتل ماميستين غوبتان غناع السي او لها شاقسيقا صوماليقا مسؤولين تجاليات دا صوماليات اي دالكا كونفور افريكا ايا ولعكا موجيه ديلالكا صوب بدان ايا اي لوجيسان ايا غناعساتا دا صوماليات لانا بوبا ايا غوبو هو دا غناعسيقا دولاد دا صوماليانا واحا اي سيكو ملغار احوا قوانساتي مدحوين احمد محمد اسلام احمد مدوبة او دورشادي او كسو بحاي انو داهب اي كتاقنيد مرن dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si ku meel gaar ah laba sano u aqoonsatay in uu madaxweynaha Jubaland yahay Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubaland ayaa in muddo waxa uu dhixiyay khilaaf ku aadan dhanka doorashada Ahmed Madobe iyo sidii uu ku soo baxay hore ay wasaaradda arimaha gudaha ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in doorashadaasi aysan ahayn mid loo maray hab raaci doorashooyinka ee ay dejisay wasaaradda dawladda federaalka Soomaaliya ee arimaha gudaha qodobba ayay ka soo saartay aqoonsiga Ahmed Madobe ee labada sano ku eg dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe uu aqoonsanaysa madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland si ku meel gaar ah muddaxileedka maamulka ku meel gaarka ah waa laba sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeeyay waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha ku meel gaarka ee Jubaland in uu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irduubay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubaland si dib looga yegleelo Jubaland midaysan ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubaland iyo kan dowladda federaalka qodobka afraad waxaa lagu yiri dawladda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah waxa ay mar walba taagan tahay ilaalinta danaha qaran midaynta shacabka iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobadaas ayaa lagu yiri waxaana Ahmed Madobe uu noqonayaa madaxweynaha ku meel gaarka dawlad goboleedka Jubaland sida ay sheegtay dawladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada dalka in ay yeeshaan shir loogu talagalay in lagu gorfeeyo xaaladda dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka golaha amniga qaranka u fidiyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir shirkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa ee geedi socodka doorashooyinka dalka arimaha amniga dagaalka ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda dhameystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka sidoo kale waxaa jira shirar hordhac ah oo uu ku qabsoomay aaladda sida marka fogaan aragga ah oo dhanka internetka ah ka oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo sidii markaa laga yeeli lahaa caabuqan COVID-19 oo jira awgiis in shirarkaasi madaxweynaha uu ku baaqay ay suurtagal noqon karaan jadwalka uu ku qabsoomayo shirka amniga qaranka waxaa ka shaqeynaya guddi farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada ka soo qaybgalaya si loo markaa qaado tallaabo dhanka horumarka ah madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa muhiimadda shirka maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa uuna shirkaasi yahay mid muhiim u ah sida lagu yiri warkan gudahan inta ayaan ku soo afmeeraya wararkii maalinimada telefishinka Soomaali Cable anigoo Maxamed Cismaan Dahiya idinla socodsiinaya taniyo kulan dambe amaana Allah